salaamulaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu wacanoo wanaagsan daawadayaal ku soo dhowaada tadinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda habeen walba xilyadan oo kale ayaad si toosa oga daawataan janalkeena aalab waxaynu ku soo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka in aynu ku qaadaadhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah معلومات كي قدم بي يحي صدق مجلة اللاس عناط حسن شق محمود وكوفة شيرين لها دجال كلاس عناط ويسكت ديدين وضيع شدة كان كا يكلن كده لها فيلا سوماليا أو يسمى ماذا إس إس أي كسهور جيستين مشرحة حزب جو الدنيا مذحين إن مو عبد الرحمن إرو أو كل أرتي كرسي أو الدفاع قدومي عبد الرساق قليف وأيضا كسبنا مجلة اللاس عناط ciidan cusub iyo saraakiil ayaa kasoo goostay somalilan kuwa uu soo gaaray magaalada laascaanood soo dhoweynna waa loogu sameeyey magaalada laascaanood ee gobolka sool sidoo kalena waxaan eegi doonaa warar dheeraada oo ku saabsan doorashada dalka turkiga iyo dib u doorashada madaxweyne dayib rajab erdogan halka ay taagan tahay muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena nagu soo biiro oo ka mid noqon saaxiibada halkan aynu ku leenahay markasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa habeennimo ay sii baxayso axad isniin ayaa soo galaysa taariikhdun waxay ku beegan tahay afar iyo tobanka bisha mey sanadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena isimada s c ayaa iska diiday qorshe uu xasan sheekh maxamuud doonayay inuu ku fashiliyo dagaalka magaalada laascaanood shirna isugu yeedho iyaga oo kula kulmaya magaalada muqdisho madaxtooyada soomaaliya ayaa ku guul dareysatay cadaadis ay maalmihii lasoo dhaafay ku saaraysay isimada gobolada s c ee ku sugan magaalada laascaanood inay tagaan magaalada muqdisho si ay halkaasi kulan ula yeeshaan madaxweynaha soomaaliya kahor inta uusan u socdaalin dhowaan wadanka qatar oo uu booqasho rasmi ah ku tegi doono ujeedada casuumaadda isimada dhaqanka ay u gudbisay villa soomaaliya ayaa lagu sheegay in saddex ujeedo laga lahaa kow in kaleshaki lakala dhex dhigo dhinacyada deegaanka ee ku midaysan sidii ay uga hortegi lahaayeen damca somalilan iyo beelaha halkaasi hubka badan geeyey is-aaminaadooda ugu yaraan in hoos loo dhigo labo in laga shaqeeyo in la joojiyo dagaal kale oo dhex mara dadka deegaanka ee somalilan inta ay dhinac u dhaceyso arinta siyaasada ee doorashooyinka la xiriira ee puntland oo ay dowlada soomaaliya xooga saarayso inay fashiliso dhammaan qorshayaasha saciid cabdulaahi dani ee wixii ka bilowda shan iyo labaatanka mey doorasho uu ku qabanayo doorashadaasi oo aan lagu wada qanacsaneyn saddex in looga jawaabo kulankan hadalkii madaxweyne saciid dani ee ahaa in madaxweynaha jamhuuriyada federaalk soomaaliya iyo kanjabuuti oo ay wehelyaankii somalilan muuse bixi cabdi اي دولان كلاس عانوت كتا يرسيهن سومالي لان كدب شرق صدح قي او كدعي دل كجبوتي يضو اسماعيل عمر جينلي او كت المامي ان شرق اسي او سوء ابا كدب دوان او او كهد لي مقالة دا قلق ايو اسقو حلق اسما سيدو كالي كت المامي رئيس الوزارة ها سوماليا شخصي حقق اياه شم دهوينها كمي دا اي عدينا يان يعني معلومات كالصوبة هيا اسي ماذا دقنك اسي ayaa ka cudurdaartay casuumaadan villa somaaliya xilligan ay u dhigtay iyaga oo sheegay in laba sabab dartood ay arintaasi uga baaqsanayaan ko inaysan xilligan meelna uga bixi karin deegaanka oo ay colaad haysato cidna marka la fiiriyo aysan ka celinaynin ciidan ayaa dul jooga nabadna ma haysano oo annaga ayaa weerar naguleeyahay ay yidhaahdeen labo waxay yidhaahdeen ismada oo u jawaabaya villa soomaaliya in haddii laga maarmi waayo kulankaas ka dhici kara villa somaaliya in laba isimo oo haddaba safar ku maqan ay kulanka tegi karaan laakiin tallaabadan dambe villada soomaaliya weydiiday maxaa yeelay isimada kuwooda uga culus ayay villada aada u danaynaysay hadaba xaaladda oo halkaasi taagan ayaa lagu sifeeyey in micneheedu ay tahay in ay iska diideen qorshahaasi dhinaca kale guddoomiye cabdirasaaq khaliif gudoomiyaha golaha wakiilada somalilan oo xisbiga waddaniya isagu eefikir ahaan taabacsan ayaa garab xoogan ka helaya cabdiraxmaan ciro oo ah musharax madaxweyne musharaxa xisbiga waddani cabdiraxmaan cero iyo gudoomiyaha ururka ka maxamuud xaashi ayaa isku raacay inay difaacdaan kursiga gudoomiyaha golaha wakiilada somalilan oo xukuumada iyo taageerayaasheedu ay kasoo horjeedaan iyaga oo leh cabdirasaaq khaliif wuu tegay argagixiso ayuu ahaa argagixiso ayuu ku biiray somalilan ayuu kala jaray waana shaqsi aan u shaqayn karin somalilannimada laakiin iyagu waxay doonayaan xitaa haddii cabdirasaaq laga qaado in qof kale oo aan kafogeen meesha la keeno si taasi ay u noqoto mid muujinaysa in howsha ay halkeeda kasii socoto xisbiga waddani ayaa kamida xisbiyada hadda isha lagu hayo oo wax isbedel ah keeni kara marka la fiiriyo arrimaha doorashooyinka iyadoo xisbiga ucid sidoo kale dabyar uusan shidaynin gudoomiye cabdirasaaq kaliif ayaa horaantii dagaalkan wuxuu kasoo tegay magaalada hargeysa dhawaanahan turkiga iyo ethoopiya ayukusuga uu kusoo laabtay mmagaalada laascanood ee gobolka sool isaga oo gebi ahaanba somalilan ku gacanseeray inay dadkiisa xasuuqaan isaguna uu usacbiyo wararka naga soo gaaraya gobolka sool ayaa sheegaya in ciidamo horle iyo saraakiil katirsan ciidanka militariga somalilan ay kasoo goosteen maamulkaasi kuwaas oo si toosa ugu biray ciidamada ac c ciidamadan iyosaraakiishooda ayaa hoostegayay ciidanka uu maamulo mahad cambaashe oo ku sugan afaafka hore ee jiidda dagaalka islamarkaana dhibaateynta dadkiisa iyo deegaankiisa usoo xeydxeedanaya warar ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay u baxsadeen dhinaca deegaanada hawdka ee gobolka sool halkaas oo ay difaac ka galeen maadaama ay isaga baxeen soomaalilannimada oo ay diidan yihiin in weerar lagu soo qaado sida ay warbaahinta ogaatay ciidamadan waxay gaarayaan ilaa iyo tobaniyo askari iyo saraakiishooda waxaana la sheegay saacadahana soo aadan inay gudaha usoo geli doonaan magaalada laasacanood ee gobolka sool si soo dhoweyn loogu sameeyo dadkoodana ay qayb uga noqdaan ilo haatan ma jiro a hadal oo kasoo baxay dhinaca somalilan oo ku aadan ciidamadan iyo saraakiishooda mar kale kasoo baxsaday shalay ayay ugu dambeysay maalinkii ka horeeyey ilaayo maalmihii aynu kasoo gudobnayna sidan oo kale dhaqdhaqaaq culus ayaa socday oo lagu muujinayo in gebi ahaanba ay dadkan isaga soo tegayaan dhinaca mahad cambaashe iyagao isku soo dhiibaya dadkooda deegaanka maadaama mahad uu ku fashilmay in gebi ahaanba uu sameeyo waxa somalilan ay doonaysay ah xasuuq culus oo halkaasi ka dhaca kadibna xasuuqaasi uu noqdo mid somalilan ay gacanta ugu dhigto mar kale shan iyo toban sano kadib magaalada laascanood oo saddexdii bilood aynu kasoo gudubnay gacantooda ay ka marnayn dalka turkiga waxaa ka bilowday doorasho xasaasi ah waxaana erdogan labaatan sano kadib uu mar kale doonayaa inuu hogaanka ugu sareeya noqdo isaga oo ka helaya dacooyin aada u xoogan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada caalamka gaar ahaan muslimiinta oo aada u jecel ninkan iyo waxqabadkiisa soomaalida marka ay timaado dayb rajab erdogan aada bay u jecelyihiin waana nin wax badan soo taray soomaalida iyagoo xaalado adag ku jirana garab istaagay haddase waxaa muuqanaysa in dayb rajab erdogan uurajadiisa aada u wanaagsan tahay marka loo eego ilaa iminka codadka la tiriyay afar musharax ayaa u taagnayd mid kamida ayaana isaga tegay jagadaasi oo musharaxnimada saacadihi aynu kasoo gudubnay isaga haray kadib markii la sheegay ninkan inuu go-aansaday inuu halkaasi baneeyo ninka ka haray doorashada waxaa lagu magacaabaa muharim ins waxaana tani ay fursad xooggan siinaysaa madaxweynaha wadanka turkiga rajeb dayb erdogan oo caalamka muslimiinta ay si weyn uga hanweyn yihiin in mar kale uu dib talada uga soo laabto gudahaan waa nagay intaa tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasada muuqaalkan kan xigeyntan dib uga kulmi doono nabadgelyo